Okay, assalaamu calaykum ardayda Soomaaliyeed, ku soo dhawaada mar kale Technology Form 2. Waxaa noo dhawaada Technology Form 3. Waxaan gudagalaynaa Technology Form 2. Foomun hore u soo dhamaynay. Technology Form 2, page 30-30. Please subscribe, like and share the lesson to Form 2 students. Thanks. Please subscribe, like and share the lesson to Form 2 students. Thanks. Technology, Form 2, page 30-37. Please subscribe, like and share the lesson to Form 2 students. Thanks. Okay. Okay. 30-37. Please subscribe, like and share the lesson to Form 2 students. Thanks. Please subscribe, like and share the lesson to Form 2 students. Thanks. Okay. Marka fadlan muuqaalka hala subscribe gareeyo, hala share gareeyo, asxaabta hala la wadaago. Form 1 hore waan soo dhameynay, Form 2 Form 3 waan soo dhameynay, Form 4 waan soo dhameynay, Form 2 ayaan gudagalaynaa asxaabta qiimaha iyo qayaha leh. Form 2 ayaan maanta haduu la yiraahdo gudagalaynaa insha Allah. Waxaana ka bilaabanaynaa beejka 30-aad. Hore wuxuu nooga marayay casharkeenna, beejka 29-aad ayuu inoo marayay. Ardaydeena qiimaha iyo qayaha leh wuxuu noo marayay beejka 29-aad. Waxaan ka bilaabanaynaa beejka 30-aad. Beejka 30-aad ee buugga la soo baxa Form 2 e-commerce system waaye. E-commerce system waa nidaamka suuqgeynta internetka ama electronic commerce, halkaas arkaynaa. Learning objectives, ahdaafta casharkan, at the end of this lesson, dhammaadka casharkan oo markuu casharkan inoo dhammaado, the learner oo adiga ah should be able to, inuu awood u leeyahay, describe, inuu tilmaamo, how the usage of e-commerce systems, sida isticmaalka e-commerce-ga, can help, ay u caawin karto the development and growth in business sector, horumarka iyo maaragtay kobaca qaybaha ganacsiga. List and identify, waa tax inaad taxdid oo aad sheegi kartidna types of e-commerce, aad dil weydiiyo noocyada e-commerce, dil weydiiyo inaad sheegi kartid. Explain, inaad sharaxi kartid the benefits, faa'iidada, and drawbacks, iyo dhibaatooyinka ama faa'iidadarada e-commerce system, habka e-commerce-ga. Overview, hordhac. In this lesson, casharkan, you will learn, waxaan baran doonaa the basic concept of e-commerce. Fikrad ayaan ka qaadan doonaa e-commerce waxa la yiraahdo. Different types of e-commerce. Advantages and disadvantages. Noocyada kala duwan ee faa'iidada iyo faa'iido darrada e-commerce-ga, using e-commerce system, iyadoo la isticmaalo e-commerce. Okay, e-commerce maxaa la yiraahdaa marka? Electronic commerce. Iyadaas waa electronic, computer-ka la dhahaa, technology-da la dhahaa, koronto-da la dhahaa, e-commerce. E-commerce, hadaa maqashid, reference maxaa la yiraahdaa to the activity of buying, waa whole buying oo lagu soo iibsanayo, and selling, waxna la isaga iibinayo, of goods and service, alaab iyo adeeg, or transmitting, ama lagu kala gudbinayo, funds, maalgelin, or other information, ama macluumaad kale, via the internet, ayadoo la marayo internet. Marka waa kale, wax kala iibsiga, ama wax isku gudbinta, ayadoo la isticmaalayo internet. Okay, in the traditional commerce, ganacsiga caadiga ah ee offline-ka ah,
The transactions are processed manually. dhacdooyinka businesska waxaa lagu sameeyaa gacanta ayaa lagu qabtaa. Marka wax la kala gadanayo waa gacanta CEO iyo CEO ayadoo la arkaa toos la istaaban karo. While in the e-commerce system, laakiin habkan e-commerce-ga, all transactions are processed automatically. Transactions-ka si automatic ayaa loo process gareynaya through the internet. Overall, good hand, that's what we know. This means, tani macnaheedu waxay tahay, that people can buy a product, that people can buy any product in that ka ay soo gadan karaan wax walba, alaab walba, and use for it, ay isticmaali karaan using internet technology, ayadoo la isticmaalayo teknolojiyada internetka. Beeshka soddon koowaad, e-commerce types, noocyada e-commerce-ga, there are several different types of e-commerce. Waxaa jira dhowr nooc oo e-commerce ah, which will be discussed in the following section, oo aan qaybtan ugu arki doono. Midka koowaad waa business to consumer. Business to consumer waa ganacsi wax laga gadaaya consumer. Consumer waxaa la yiraahdaa qofka ugu dambeeya ee shayga qaadanaya, isticmaalaya, ayaa waxaa la yiraahdaa consumer. Business to consumer e-commerce refers, waxaa la yiraahdaa, to the selling of goods and services, in la iska gado alaab ama adeeg directly, si toos ah, to end user, qofka ugu dambeeya isticmaalaya ama consumer la yiraahdo, through the internet, ayadoo internetka la isticmaalayo. Qalin ayaad u baahatay, kalagaad isticmaashay, internetka ka gadatay. Buuga u baahatay, internetka ka gadatay. Waxaa u baahatay dhar oo aad isticmaalaysid, raashin, cunno aad cunaysid adiga, internetka marka aad ka gadatay. Marka waxaa waay marka waa business online ah oo wax ka gadaaya consumer oo adigaas ah. B2C, macnaheedu waxaa waay business to consumer. Commerce, ganacsigan, habka ganacsiga ee B2C with ability directly, oo uu leeyahay awood si toos ah to sell end user, uu wax ugu iibiyo end user-ka oo adiga isticmaalaya ah. Eliminator, waxay meesha ka reebtay the middle man, dalaaleydii raggii dhexe, such as eBay. Waxaa ka mid ah haddii lagu weydiiyo websaydyada B2C-ga ama business-ka noocaas ah, waxa waaye eBay iyo Amazon iyo website-yo kale. Waxaa la yiraahdaa toos waa tafaariikh lay ayaa marmarka qaar la yiraahdaa. Okay, and e-business iyo waxa la yiraahdo e-commerce, waxa la yiraahdo Amazon, labadaba tusaalaha dalkan dan galo Amazon aan galo Amazon.com hadaan galo oo kombiyuutarka aan ku qoro, waxay soo baxay marka Amazon. Waxa la waxaa rabteed ka iibsan kartaa. For example, books are ten iibsistid, books-a ku qoreysaa, intera dhahaysaa. Okay, maxaa kuu soo baxaya? Books buwaagta Amazon kuu soo baxay. Marka waa kuwana Atomic Habits, The Great Reset, lacagtan waa kan $412, $5, buukasta qiimihiisa meeshaas ku yaraad $3, $3. Haddaa aragtid xidigahana waxa waa rating, kan ugu fiican, kan ugu xidigaha badan ayaa la gataa. Buugan yaa xidiga badan? 1,2,3,4,5 waxa waaye 5, laakiin 2,4,4,4 laga gatay, kan 4,9,7,6 ayaa la gatay. Marka sidaasna waa la sameeyaa. This Amazon of China. eBayna waxa waaye sidoo kale oo website isagana noocaas ah, waxaa la yiraahdaa eBay. Okay, eBay.com isagana sidaas oo kale wax ugu iibsan kartaa, waxaad ka gadan kartaa buugaag iyo wax alla wixii doonid. Waxaan ku dhex jiraa hadda saa ujeedid eBay, meeshaas ayaad wax ku qoreysaa oo aad rabtid. Su'aalahan pen aan rabaa,
qalin marka maxay soo baxay waxa soo qalbaan ay soo baxay qalbaanka qalbaantaas 9.99 32.39 any pen oo aad u baahatid nooc walba iyo lacagtiisa waa ka okay good and basically sodan kubad waa beejka sodan labaad waxa la yiraahdaa business to business macnaheedu waxa waa ganacsi wax gadanaya ganacsi kale ayuu wax gadanaya business to business e-commerce refers to the online business waxa la yiraahdaa business online waa selling to other business kan wuxuu wax ka gadaya business kale waa ganacsi wax ka gadaya ganacsi kale okay this model is the largest e-commerce model waa naqshada ama modelka ugu ballaaran ee e-commerce-ga compared to others marka loo barbardhigo kuwa kale because sellers and buyers are both commercial entities qofka wax laga iibinayo qof wax iibsanaya labadaba waa ganacsato in addition waxaa is dheer business to business model transactions naqshada noocaas transactions are much higher transaction ku badan yahay than B2C model for example Alibaba kamida Alibaba.com waa jumlu gadaa saas ugu Alibaba wuxuu la tacaamulaa marka wax la yiraahdo wuxuu la tacaamulayaa Alibaba.com business kale ayuu wax ka gadaayaa soo marka sheyga uu ku soo bandhigo tusaale ahaan shirts aan qoray shayadan uu soo dhigaayo oo Alibaba soo dhigaayo waa jumlo okay shaarkan 10.6 waxay u dhaxayaan 0.46 to 1.66 u dhaxayaan 0.63 up to 0.90 fanaanta u dhaxaysa shaararkan 4.98 up to 8.98 u dhaxaya warka hadba waxa shaarkaas waa $3 dhibic station shaarkan $2 dhibic lele okay waa sida this is Alibaba waa business to business Alibaba okay sidoo kale waxa jira wax la yiraahdo consumer to consumer waxa waaye wax la yiraahdo waa consumer qof consumer ah ayaa wax ka gadanaya consumer kale wax ka gadanaya just waa consumer kale ayuu wax ka gadanaya okay website badanaa jira laakiin hadda eBay waa caansan under consumer to consumer e-commerce offers customer with help macaamiish wuxuu ka caawinayaa or support ka caawinayaan online market suuq online ah it's a way to sell to each other ayaga iska gadaaya shay adiga aad isticmaali jirtay ama shay adiga aad leedahay gaar ah oo aad iska gadaysid ayaa waxa soo dhiganaysaa eBay marka waxay wax ka faa'iideysaa dhacdada adiga oo alaabta iska lahaa iska gadaysid iyo qofka ka gadan doono ayay maaragtay bacdaasay wax ka qaadanaysaa transactionkaas marka eBay waxay tahay business to consumerna way tahay consumer to consumerna way tahay sidoo kale Amazon business to businessna way tahay business to consumerna way tahay laakiin inta badan consumer to consumer maaha okay beejka 33-aad advantages of e-commerce maxay tahay marka faa'iidada e-commerce-ga uu leeyahay following are advantages of e-commerce kuwan soo socda waa faa'iidada e-commerce-ga uu leeyahay facilitate globalization of business wuxuu fududeynayaa ganacsiga inuu noqdo mid caalami ah in la isku furmo adiga aad maaragtay Mareykan oo meesha ugu dambeysa ah qoraxda meesha u dhacaysa ah inaad wax kasoo gadatid okay enables people to work from home waxay suurtagelinaysaa dadka inay gurigooda ka shaqeeyaan providing scheduling flexibility oo qofka maaragtay uu
waxa uu schedule garan karo oo jadwalayn karo oo dhigi karo anytime oo time ku rabo ka qabsan karo. Low operation cost waa operation wax ku galaya waxa waaye lacag badan kuu galayso, guri kira ma laga rabo, koronto badan oo laga qaadanayo ma jirto, bakhaar badan wax ka bixinayo ma jirto. Soo marka just waxa waaye internetkaas computerkaaga aad u baahanaysaan. Buying and selling 24/7 macnaheedu waxa waaye inaad wax soo iibsan kartid, waxna iska gadi kartid 24 saac toddobada maalinba. No need of physical company setup, uma baahnid in company lagu waxayo oo company lagu abayo oo lagu xumbaan. Home delivery of goods and services, faa'iida kale uu leeyahay waxa waaye alaabta adeega gurigaaga adoo jooga lagu keenayo. This saves time, waxay ku kaydinaysaa waqti, transport qarashki kaaga bixi lahaa, transport kaaga bixi lahaa. Thus avoiding unnecessary travel and relaxation and related exhaustion, safarki badnaa oo aad dadka u bixi jireen dibadaha aadi jireen si ay wax soo iibsadaan, marka waa ka nasanaya iyo exhaustion iyo daalkii badnaa adigoo inta jooga alaabta dalban oo lagu keenaa. Owlar laakiin waxay ahayd waxa waaye hal shaar oo dibadda lagu gado haddii aad jeclaato oo tusaalaan kaba soo qaad Dubai lagu gado, waa inaad Dubai aad tagtaa oo aad kasoo gadatay ahayn jirta. Laakiin now adigoo meesha aad joogo meel walba aad kasoo gadanaysaa. Disadvantage-ka maxaa waaye faa'iida darrada? The following are disadvantages of e-commerce, faa'iida darradana waa kana. Many business processes are unfit for e-commerce. Inta badan prosesyo aan ku fiicnayn e-commerce-ka jirto. Even with the technological improvement, xitaa haddii teknolojiyada ay sare u kacday, waxyaabaha e-commerce ku fiicnaan jirto. You cannot see, touch, smell, or try on item you purchase from internet. Shay internetka aad kasoo gadanaysid ma taaban kartid, markaas ma urin kartid, okay, mana arki kartid. That security and that privacy, datadaada loo dhici karaa marka, ama sirtaada la heli karaa. Culture barriers, waxaa kala duwan dadka waxay gadaayaan dhaqamada iyo adiga sheega sidaa u rabtid iyo dadkaasi waxay ay ugu soo taragaleen kala duwan. Legal issues, marmarka qaarkood arrimo sharci ah ayaa kaa hor istaagi kara inaad wax gadatid. Taxation and regulation issues, arrimaha xagga canshuuraadka oo dalkaas oo wax kasoo gadanaysa uu leeyahay ayaa caqabada noqon kara. Okay, kaas waxa aad beesha kasoo gadanaysa maxaa? Waxaan is leedahaynaa beeshka 30 iyo 4. Beeshka 30 iyo 4 oo aan ku joojinayno halkan, beeshka 33 aan ku joojinaynaa inta aan ka gaari doono beeshka 34. Waxaad kaga tagaa sidaasi nabadgelyo. Asxaabay, fadlan muuqaalkan hala sheer gareeyo, ardada hala la wadaago. Waxaa jira arday badan oo asxaabtaada ah, saaxiibadaada ah, oo form 2 ah, oo iskoolada kala duwan dhigata, qaarkood aan haysan macalin technology, aan haysan ayaa waxay u baahan yihiin casharadan. Marka casharada la wadaaga asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.